السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داودياشينا كحرم برتين يوتيوب كأنه كلنا هويليا ومدى داوديال ومركل إتحانين عصباء كن هبين يا هبين وأفك عربي اللي يقانو قصة ألف ليل وليلة وحدنا شيكوين كلا داود دونتان مع الماء صوص على برتين يوتيوب كأنه كلنا هويليا ومدى إن أجو أنو كل سمين دون نعوانا شيء كذا سنوفها إنه نحر كشيء كذا يدل على كجرتا بنتنا ما أنتوا وحنكو أي دونا هل كأيكسو جيدو أصل أهان شيء كذا أنت قضاء lagu tarjumay iyo sheekooyinka khayaaliga ah iyo kuwa xaqiiqda ah intaba daawade hadii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelkeena rukumo subscribe leh gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya mahadsanid mar labaad ku soo dhawow taxaneena cusub ee ugu magacdarnay hordhaci sheekada kun habeen iyo habeen waa maxay sheekada kun habeen iyo habeen waa sheeko isku khilaafay asal ahaan meesha ay ka soo jeedo dadka qaar waxay qabaan in ay ka soo jeedo boqortooyadii saasaan ee xukumi jirtay Hindiya iyo Sandi halka dadka taariikhda wariya qaarkoodna ay leeyihiin waxay ka dhacday Ciraaq sidoo kale waxa la sheegaa inay ka dhacday Masar xitaa Yahuuda waa la xiriiriyay laakiin arinka xaqiiqada u dhow ayaa waxay tahay boqorka ee sheekada ku socota ee Shahriyaar inuu xukumi jiray meelo Aasiya ka mid ah sheekada waxa ku jiro qisooyin badan oo aan caadi u naqaano sidii qisadii Calaawudiin iyo Faynistiisii yaabka lahayd waxa kale oo ka mid ah sheekadii Ali Baba iyo todobadii safar ee badmaaxii weynaa ee Sindibaad yaa qoray sheekada ilaa iyo hadda lama yaqaano qofkii asal ahaan sheekadan qoray laakiin casrigii dahabiga ahaa khilaafadii Cabaasiyiinta ayaa sheekadan la soo tarjumay markii ugu horeysay sidoo kale waxa Ingiriis loo tarjumay sanadkii 1704 imisa luqad ayay sheekadan ku qoran tahay ma jirto luqad caalami ah aysan sheekadan ku qornayn waa sheekada loogu akhriska badan yahay adduunka waxayna ku tarjumantaa luqadaha Carabi Ingiriis Talyaani Faransiis Greega German Spain Sweden Denmark Russia Scotland Portugal Poland iyo Hungary xitaa Soomaali ayay ku qoran tahay sidoo kale waxa laga sameeyay filmaan iyo musalsalaad caan ah marunba sheekada kun habeen iyo habeen waxa xaqiiqo ah inuu jiray boqor Shahriyaar iyo xaaskiisa Shahrazad laakiin waxa la isku khilaafay in sheekooyinka meesha ku qoran oo ay ka sheekeynayso Shahrazad inay run yihiin iyo in kaleba waxayse u badan tahay in qaarkood yihiin sheekooyin khiyaali ah oo hab aad u macaan si farshaxan leh loo qoray sida sheekada Ali Baba iyo sheekadii badmaaxii weynaa ee Sindibaad sidoo kale sheekadii Xamaaligii iyo gabadhii waxa kale oo kamid ah sheekadii Yoonaan iyo ninkii xakiimka ahaa ee Rooyaan la dhihi jiray waxaase ku jira sheekooyin xaqiiqo ah sida sheekooyinkii ay ka warinaysay boqorkii caadilka ahaa ee Haaruun ar-Rashiid waqti intee la eg ay soconaysaa sheekada waa mid aad iyo aad u dheer waana mid ka mid ah sheekooyinka ugu dheer ee adduunkan la qoray gabadha sheekadan warinaysa ee Shahrazad waxay ku qaadanaysaa kun habeen iyo habeen inkastoo buugaagta qaar lagu soo koobay ilaa iyo 200 oo habeen sidaasi darteed aniga xitaa ma aqaano muddada ay soconayso laakiin waxaan rajaynayaa inaan gabi ahaanteeda iyadoo tarjuman idin soo gudbiyo waxa ugu muhiimsan ee aan idin hubo ayaa waxay tahay inaadan marnaba sheekada ka caajisaynin oo midba midda ka dambayso ka sii macaan tahay daqiiqadna kama caajisaysid taas aniga ku hubo mana laga xiiso dhacayo insha Allah waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan intaan ku kulmi doono taxanaha xiga waxa idinkaga tagayaa sidaa fi amaanillah wassalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.